kulanti wacan oo wanaagsan adi lahaantiinba khayaarta hawadanala socotaaay isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh waxaan dul istaagi doonaa haduu allaha awoda lo ogolaado ciidanka somalilan oo gebiyahaanba laga saaray markaasi magaalada laascaanood jawiga magaalada oo markaasi aada u degan kadib markaasi xabado laisdhaafsaday markaasi ku dhawaad labaatan iyo afar saac haddaba wararku ugu <laughs> dambeeyey ee markaasi magaalada laasacanood ayaan ku falanqeyn doono hadduu allaha ood la ogolaada muuqaalkeena kooban balse intayna muuqaalka u gudagelin waxaan si naxariisla kaaga codsanaya haddii tahay markaasi markii kuu horeyso janlka soo booqota subskribe ina dhaato gambleelkan fut sidoo kale adi ad hore naolo joogta muuqaalka like fara badan asaartaan adaba gaclayaal muuqaalka like fara badan anu saaresi u gaaro meel foog ku mahasanidiin iskun soo noqod wanaagsan saaxiibada caalamka wararka naga soo gaaraya gobolka sool ayaa sheegaya in xalay uu mar kale dagaal culus da da ka dhacay gudaha magaalada laascaanood kaasoo u dhaxeeyey ciidamada soomalilan iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo kasoo horjeedo maamulka hargeysa dagaalka oo ahaa mid culus ayaa sababay khasaaro kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dad rayda wararka ayaa intaasi kusii dariyay in ciidamada somalilan ay dib uga baxeen magaalada laascanood waxaana saaka gudaha u galay maleeshiyaadka deegaanka oo diidan joogitaanka ciidamadaasi xaaladda ayaa haatan aa mid aada u kacsan waxaana labada dhinac iyo weli dhaqdhaqaaqyo ka wadan magaaladaasi oo ku taalla waqooyiga soomaaliya sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada deegaanka ay e la wareegay magaalada ay e dib u fasaxeen adeegiis gaarsiinta gaar ahaan internet-ka oo horey u xireen ciidamada soomalilan hadaba dhammaan khaadadka internet-ka ayaa magaalada loo furay oo markaasi xiriirka iyo wax walba aada e ay usocdaan gaadiidka iyo weliba sidoo kale shaqooyinkana dib ayaa loogu laabtay sida warka aan ku helino lasaanood waxay maalmahan ku jirtay xaalad adag waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada sida ganacsiga waxbarashada iyo isku socodka dadweynaha rabshadahan oo galay todobaadkii labaad ayaa ka dhashay dil dhowaan magaaladaasi loogu geystay cabdi fataax cabdulaahi cabdi hadraawi oo kamid ahaa dhallinyarada deegaanka ee siyaasada ka muuqday xubina ka ah xisbiga mucaaradka ee wadani waxay sidoo kale rabshaduhu kasii dareen markii ciidamadu ay rasaas u adeegsadeen dibadbaxyaasha taasi oo dhalisay khasaara iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac si kastaba xaalada ayaa haatan u muuqata mid faraaha kasii baxaysa maadaama aan xan loo helin rabshadaha socdo waxayna weli shacabku wadaan dibadbaha halka ciidamaduna ay adeegsanayaan awoodooda taasi oo kordhisay khasaaraha soo gaaray dadka raydka